halkani wadasmed daaadeel waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey waxyaabahan idiinsoo gudbin doona waxaa kamid noqon doonaa ciidamada dowlada federaalkah ee soomaaliya iyo kuwa deegaanka uo kusii siqaya degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira waxaan kaloon idiinsoo gudbin doonaa dagaal xoogan oo markaasi ka dhacay deegaan ku dhow degmada wabxo ee gobolka galgaduud iyo weliba sidoo kale ciidanka dowlada oo guulka gaaray diyaarado dagaal oo duqeyme ka fuliya deegaan ka tirsan sidoo kale isla bariga gobolka galgaduud iyo dood ka taagan duqayntaas dad reyd ayaala leeyahay wayel ayaa kasoo gaartay macluumaadka laga helay duqeyntaas ayaanidinsoo gudbin doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waxaa lala wadaagay qaabka loo wajahayo duulaanka hadda ku wajahan degmada ceelbuuree gobolka galgaduud wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka gobolkaas ka jira ayaan muuqaalka dawadel ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada waxaan marka hore ku bilaabayaa ciidamada huwento ayaa waxa ay weli kusii siqayaan degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud waxaana wararka aanu helin ay sheegayan in ciidanka dowlada federaalk soomaaliya kuwa daraawiishta galmudug iyo macwisleeduba markas ay aad ugusii dhawaanan degmada ceebuur oowli akusuganydabletrsabaaaya ilaaakilomitir u jirsaa degmada ceelbuur waxaana ay markaasi wadaan gulufkii ugu dambeyey e kudoonan in gudaa ay ugu galaan magaalada mas-uuliyiin katirsan dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxa ay sheegeena dhaqdhaqaaqa xoogiisa xilligan uu ku wajahan yahay ceelbuur iyagoona sheegay in laga yaabo in waqhtiyada soo socda ay si rasmi ula wareegaan gacankueynta degmadaasi saraakiil katirsan kuwa ciidanka xooga dalkana waxay sheegeen saacadaha soo socda inay la wareegi doonaan guud ahaanba gacankeynta degmada ceelbuur oo ay tilmaameen inay tahay magaala istaraatiijia al-shabaab ayaa la sheegay in dadka deegaanka iyaguna ay ku amreen inay isaga barakacaan guud ahaanba magaaladaasi waxaana xalay ilaa iyo maanta laga dareemaya magaalada ceelbuur gudaheeda qax ay sameynayaan dadka deegaanka oo badankood markaas u barakacaya deegaanada markaasi hoostaga degmada ceelbuur ujeedka shabaab ayaa la sheegay inay doonayaan in shacabka gabaad ay ka dhigtaan ayna la aadaan dhanka dhulka hoodka ah ee gobolka galgaduud maadaama dagaaladii ugu xooganaa iyo duqeymo culus markaasay ku wajahan yihiin goobaha iyago ay joogaan ciidamada dowladda ayaa waxaay la wareegeen dhowaan deegaano markaasi ku dhow degmada ceelbuur meelihii ugu dambeeyey ee shabaab laga saaray waxaa ka mid a coosaweyne iyo wabxo oo markaasi ka tirsan gobolkaasi galgadouda kana mid ah difaacyada markaas ugu waaweyn ama u dhow degmada ceelbuur dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo kale oo qaarkooda qaabqabiil u abaabulan ay markaasi dulaan ku qaadeen deegaano kale oo markaasi ka tirsan isla bariga gobolka galgaduud warar dauus media ay heshe ayaa markaas waxa ay tilmaamayaan in ciidamada huwentu ay dabcan dulaankan ku qaadeen deegaan aada ugu dhow sidoo kale degmada ceel buur waxaana markaas dagaaladaasi la sheegay in ay waxyeelo ka dhalatay warar kale oo aan qaarkood la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidan ka tirsan kuwa macwisleeda loo abaabulay ay dib dhuusa mareeb ugu soo laabteen ciidamadan ayaa waxa ay maalintii shalay dagaal al-shabaab kula galeen deegaanka lagu magacaabo ceelmeegaag halkaasna waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo aan waxba la iskula harin dagaalkaas kadibna waxaa la sheegay in ciidamada markaasi ku abtirsada beesha duduble ay dib uga soo rurqaansadeen goobihii lagu dagaalama iyagoo dib usoo galay caasimada galmudug ee dhuusamareeb oo markii hore ay ka duulaan tageen waxaa dhinaca kale jira sidoo kale ciidamada danaba howlgalo iyaguna ay fuliyeen in markaasi lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda hubeysan ee al-shabaab sidoo kale waxaa jira duqeymada yuuradeed ciidamada danab ayaa la sheegay in xalay ay gudah gal. u galeen deegaan lagu magacaabo ceel gumadgaal oo qiyaastii sida la sheegay toban kilomiter u jira degmada waa deegaanka wabxo deegaankana waxa u u dhexeeya wabxo iyo ceelbuur halkaas waxaa ka dhacay dagaal markaas kadibna ciidanka danab waxa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaankan oo shabaab ay markaas ka ereyeen ciidamada ayaa sidoo kale maalintii shalay isla deegaankaas hoobyaal ku garaacay waxaa sidoo kale jiray xalay in duqeymada yuradeed halkaasi laga soo wariyey abaanduulaha ciidanka danab ayaa laga soo xigtay in deegaankaas oo toban kilomitr wabax u jira ciidanka dowlada gacantooda uu soo galay waxaana uu sidoo kale sheegay markaasi qabsashada deegaankan inay ku caawiyeen diyaaradaha dagaalka ee la aaminsa yihiin kuwa maraykanka danab maadaama a yihiin ciidamo maraykanka uu tababaro howlgalada ay fulinayaan waxaa dhanka hawada ka caawiya badi diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi maraykanka wararku waxay sheegayaan in duqeymihii ka dhacay deegaankan ay danab la wareegeen awayeel kasoo gaartadadad maraasgaaas kasoo jeeda oo dibajoogkaa degaanka ayaa laga soo xigtay ina hayaan ama inay heleen xogta ku aadan duqeynta ka dhacday deegaankan in markaas waxyeeloa kasoo gaarta dad aryid ah dowladda federaalk soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay dadka rayidka ay ku nool deegaanada ay markaasi joogaan al-shabaab ay ku wajahaan dulaanka ay uga digaysay in ay markaasi banneeyaan dhulka ay shabaabku joogaan oo ay ka fogaadaan maadaama uu ku wajahan yahay guluf markaasi baaxadle ciidamada dowlada federaalk soomaaliya ayaa cir iyo dhulba markaas waxay doonayaan inay ku galaan degmada ceelbuur waana magaalada hadda yoolka uu u saaran yahay ciidanka huwanta iyadoona ceelbuur ay noqotay duulaanka ku wajahan kan ugu hadal heynta badan ee muddooyinkii ugu dambeeyay jiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa todobaadya waxa uu kusugan yahay magaalada dhuusamareyb ee caasimadda galmudug halkaasna waxaa uu tagay abaabulka dulaanka markaasi ku wajahan degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu markaasi isagu sadexhalkani wada smedi daawadee waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey waxyaabahan idiinsoo gudbin doona waxaa kamid noqon doona ciidamada dowlada federaalkah ee soomaaliya iyo kuwa deegaanka uu kusii siqaya degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira waxaan kaloon idiisoo gudbin doonaa dagaal xoogan oo markaasi ka dhacay deegaan ku dhow degmada wabxo ee gobolka galgaduud iyo weliba sidoo kale ciidanka dowlada oo guulka gaaray diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyay si deegaan ka tirsan sidoo kale isla bariga gobolka galgaduud iyo dood ka, ka taagan duqeyntaas dad reyda ayaa la leeyahay waxyeelle ayaa kasoo gaartay macluumaadka laga helaya duqeyntaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waxaa lala wadaagay qaabka loo wajahayo duulaanka hadda ku wajahan degmada ceelbuure gobolka galgaduud wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka gobolkaas ka jira ayaanu muuqaalkan daawadeel ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada waxaan marka hore ku bilaabayaa ciidamada huwanta ayaa waxa ay weli kusii siqayaan degmada ceel buur ee gobolka galgaduud waxaana wararka aanu heli ay sheegayn in ciidanka dowlada federaalk soomaaliya kuwa daraawiishta galmudug iyo macwisleeduba markas ay aad ugusii dhowanandegmada ceebuur oowli usuganydableatrsan-baaayaaklomitir ujirsa degmada ceelbuur waxaana ay markaasi wadaan gulufkii ugu dambeyy eku doonan ingudaa a ugu galaan magaalada mas-uuliyiin katirsan dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen daqdhaqaaqa xoogiisa xilligan uu ku wajahan yahay ceelbuur iyagoona sheegay in laga yaabo in waqhtiyada soo socda ay si rasmi ula wareegaan gacankueynta degmadaasi saraakiil katirsan kuwa ciidanka xooga dalkana waxay sheegeen saacadaha soo socda inay la wareegi doonaan guud ahaanba gacankheynta degmada ceelbuur oo ay tilmaameen inay tahay magaala istraatiijia al-shabaab ayaa la sheegay in dadka deegaanka iyaguna ay ku amreen inay isaga barakacaan guud ahaanba magaaladaasi waxaana xalay ilaa iyo maanta laga dareemaya magaalada ceelbuur gudaheeda qax ay sameynayaan dadka deegaanka oo badankood markaas u barakacaya deegaanada markaasi hoostaga degmada ceelbuur ujeedka shabaab ayaa la sheegay inay doonayaan in shacabka gabaad ay ka dhigtaan ayna la aadan